halkan waa dhaanka wararka daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka qodobada aad ku daawan doontaan waxa ka mid ah Cali Yare Cali oo ka badbaaday qarax ka dhacay magaalada Muqdisho waxaad sidoo kale daawan doontaan 30 milyan haysta oo sheegay in barnaamijii ay qorsheynayeen mucaaradka uu ka dhacayo magaalada Muqdisho isla markaana ammaankiisa ay sugayaan ciidamada ammaanka Soomaaliya maamulka gobolka Banaadirna waxa uu ku celiyay hadalkiisii waxa uu sheegay inaysan jirin wax barnaamij oo ka dhici kara caasimada Soomaaliya isla markaana ciidamada ammaanka waxa la faray inay ka hortagaan buuq iyo qas ay mucaaradku ka abaabulayaan magaalada caasimada ee Muqdisho Cali Yare Cali mu waxa loo beegsanayaa arrimo siyaasadeed warkeena ay qayb ka tahay ee u diyaar garooba daawadayaal aynu ku bilownay gudoomiye ku xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa qarax waxa lagu la eegtay magaalada Muqdisho iyadoo kale uu la socday lagu weeraray gudaha caasimadda warar soo baxay ayaa waxay sheegayaan in Cali Yare Cali wax khasaare ay soo gaarin isaga iyo ilaaladii la socday balse gaadiid ka dambeeyay ay gaareen firir iyo sidoo kale burbur ka dhashay qaraxa ila wareedyo muhiim oo ku sugnaa agagaarka goobta qaraxu ka dhacay waxay sheegeen in Cali Yare Cali xilligaas uu ku sii jeeday xarunta xalana ay degan yihiin safaarada sheeyo kuwa uu kala hadlayay xaaladda ammaanka iyo sidoo kale arrimaha ugu dambeeyay caasimada ku soo kordhay ila wareedyo muhiim ayaa sidoo kale waxay xaqiijiyeen in qaraxaas uu markii Cali Yare gudbay kadib uu goobta ka dhacay Cali Yare Cali ayaa waxa uu sheegay in qaraxaasi uu ka badbaaday qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook wuxuuna ku cadeeyay inaysan jirin wax khasaare oo isaga soo gaaray warbaahinta ayaa waxay soo tabinaysaa in goobta qaraxu uu ka dhacay ahayd goob mashquul ah xilliga qaraxu dhacay waxa sidoo kale warbaahinta ay ku warantay in ilaalada iyo sidoo kale kulaniyada uu watay Cali Yare markii meesha ka gudbeen kadib uu qaraxu dhacay ila wareedyo kale waxay xaqiijiyeen in weerarkaasi ahaa mid la qorsheynayay in lagu qaarajiyo Cali Yare Cali sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya walow aysan si rasmi ah warbaahinta ula hadlin haddana xogaha ay bixiyeen waxay ku tilmaameen mid ku talagal loo sameeyay dadka qaar ayaa waxay fahamsan yihiin in arrimo siyaasadeed xitaa qaraxyada ay salka ku hayaan walow aysan cadeyn cidda ka dambaysa cidda beegsatay iyo sidoo kale halka loo waday Al-Shabaab ayaa inta badan waxay sheegtaan qaraxyada ka dhaca magaalada caasimadda ee Muqdisho mana jirto cid gaar ah oo haatan mas'uuliyadaas dusha saaratay ila wareedyo kale oo muhiim ah waxay xaqiijiyeen in ammaanka magaalada Muqdisho uu faraha ka baxay tan iyo markii 30 milyan haysta loo dhiibay wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya sidoo kale qaraxan wuxuu imaanayaa iyadoo buuq xooggan uu ka taagan yahay barnaamij la sheegay inuu ka dhacay caasimadda taa oo ay markaasi wadeen xubnaha mucaaradka walow madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo maamulka gobolka Banaadir iyo dhinacyada kale ee ku lugta leh iska diideen in barnaamij lagu qabto magaalada Muqdisho maamulka gobolka Banaadir qoraal uu soo saaray waxa uu ku cadeeyay in aysan jirin wax barnaamij oo halkaasi ka dhici kara dhanka kale qoraal ay soo saareen xubnaha mucaaradka waxay ku sheegeen in barnaamijkaas uu yahay mid sharciye isla markaana ay sii wadayaan wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in barnaamijkaas fasax ay u haystaan dadka dhigay isla markaana aysan jirin cid hor istaagi karta sida ay ku sheegeen qoraal ay soo saareen balse waxaan la ogeyn sida uu dhici karo ama ay suurtagal ku tahay warqadaasi ay soo saartay wasaaradda amniga qoraal la soo saaray ayaa waxa lagu yiri oo ka timid wasaaradda amniga gaar ahaan 30 milyan haysta ku socota taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir maamulka gobolka Banaadir gudoomiyaha gobolka Banaadir lana ogeysiiyay ra'iisul wasaaraha ujeedo sugidda amniga banaabax nabadeed iyadoo la ilaalinayo warqada ku taariikhaysan 8 bishii 1 2022 ee gobolka Banaadir ay ku soo wareejiyeen wasaaradda amniga gudaha inay hayaan amniga sugidda caasimadda xilliga ay sameynayaan barnaamij nabadeed oo ay ku muujinayaan dareenkooda siyaasadeed iyo taageerada dardargelinta doorashooyinka dalka bulshada gobolka Banaadir ayaa waxaa la ogeysiinayaa inay fasax u haystaan isla markaana ay barnaamij karaan iyagoo si caadi ah u muujinaya shucuurtooda ayaa lagu yiri iyadoo la tixgelinayo xuquuqda dastuuriga ee bulshada ay leedahay inay qabsadaan barnaamij ayaa sidoo kale waxaa la faray taliyayaasha ciidamada oo ku jiro taliyaha guud ee booliska sidoo kale kan maamulka gobolka Banaadir inay sugaan amniga dibadbaxyaasha muddada ay sameynayaan banaanbaxa nabadeed sida ku cad warqada sidoo kale gudiga qabanqaabada dibadbaxa nabadeed waxa la farayaa inay ka fogaadaan wax rabshada ah iyadoo sidoo kale si dhow la shaqeeyaan hay'adaha amniga sugaya dibadbaxyaasha sida lagu cadeeyay qoraalka balse tan ayaan la ogeyn sida ay ku dhaqan gali karto maadaama khilaaf adag uu ka dhaxeeyo xafiiska Rooble iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maamulka gobolka Banaadir ayaa si dhow wax ula shaqeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mana ogolaan doonaan in banaanbax laga dhigo magaalada caasimadda Muqdisho sidoo kale waxa jira dadaalo ay wadaan xubnaha mucaaradka ugu horeeya Axmed Macalin Fiqi kuwa oo doonaya inay banaanbax rabshado wata ay ka dhigaan magaalada caasimadda Muqdisho taas ayaan sida muuqata waxay noqon doontaa mid aan suurtagal ahayn maadaama mucaaradku uu si cad u sheegay inuusan aqbali doonin in la joojiyo banaanbaxa isla markaana ay dhigayaan sidoo kale waxa soo baxaya baaqiye ay jeedinayaan odayaasha dhaqanka waxgaradka ganacsatada taa uu ku aadan in magaalada aan rabshado iyo buuq laga abuurin magaalada Muqdisho halka maalin oo wadooyinka la xiro lacag malaayiina ayaa qasaarta sida ay sheegtay wasaaradda maaliyadda waana sababta ugu badan ee loo diidan yahay banaanbaxyada ka dhaca magaalada waxay sheegtay wasaaradda maaliyadda in haddii wadooyinka la xiro banaanbax uu dhaco aysan shaqay doonin bajaajyada gaadiidka kale ee dadku raacaan sidoo kale waxay sheegtay in goobaha ganacsiga qaarkood uu xirmayo taasina ay khasaaro u soo jiidi doonto ganacsiga caasimadda iyadoo taa laga duulayo ma dhici karaan wax banaanbaxna ayaa ay soo jeedisay wasaaradda maaliyadda oo ka duulaysa kobaca dhaqaalaha dalka sidoo kale diidan in magaaladan kaabayaashada dhaqaalaha la dumiyo banaanbaxyo hore uga dhacay magaalada Muqdisho waxay sababeen in la burburiyo geedaha lagu tallaalay laamiyada magaalada Muqdisho waxay sidoo kale sababeen in laamiga la gubo taasina kaabayaasha dhaqaalaha ay hoos u dhigaysaa waxa sidoo kale la soo jeediyay in la iska joojiyo wax walba oo banaanbaxa kaas oo macno weyn ku dhisnayn sidoo kale maamulka gobolka Banaadir wuxuu balan qaaday inuu san aqbali doonin nooc walba oo yahay banaanbax waxay sidoo kale sheegeen in aysan ogolaa doonin in dad dana gaar ah ama dana siyaasadeed kale dalkan aysan dhibaataynin muwaadiniinta dadka shacabka iyo sidoo kale dadka magaalada u doonta xamaalka waxay sidoo kale sheegeen in aan la soo dhaweysan doonin banaanbax nooc walba oo yahay dhanka kale hay'adaha qaramada midoobay ee ku sugan magaalada Muqdisho xubnaha beesha caalamka oo ay ku jiraan safiirada Mareykanka Ingiriiska ayaa waxay cadeeyeen in banaanbaxaasi rabshadaha wata uu ka dhigan yahay mid magaalada lagu qalqal gelinayo amaankeeda isla markaana magaalada ay ku jirto xaalad kacsanaana nabadgelyo darro sidaas darteed ay waajib tahay in laga hortago nooc walba oo qarax yahay maamulka gobolka Banaadir sidoo kale wuxuu cadeeyay in waajib qaran ay tahay in laga hortago wax walba dadka dhibaato u keeni kara sida banaanbaxayaasha rabshadaha wata waxay sidoo kale ku boorisay dhinacyada inay ka fakaraan talaabada ay qaadayaan si aan dalka iyo dadka loo qalqal gelin waxay sheegtay in arrintaasi ay muhiim u tahay xaaladda waddanka isla markaana ay muhiimadda u kordhin doonto in laga hortago rabshado dalkani ka dhaca ayna muhiim u tahay dalka iyo dowladnimada in la gaaro waddo lagu xaqiijin karo horumarrada dalkan isla markaana lagu soo afjari karo caqabadaha waqti dheer taagnaa ومهم دادكو إني كفكران حالك دالكاني وجهي سنيو تاسينا مهمات غارة أي أولا دهي دالكي دولة نمادة وحيسيدو كلا حقيقين تونتا قضبادة هرتبين تولة دالكان تاسينا مهمات دا وحا أي تايين سيدا وين شعبك Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir gaar ahaan shacabka caasimadda ay isaga kaashadaan sidii looga hortagi lahaa rabshadaha qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa lagu eedeynayaa in ay ka dambeeyeen arrimo siyaasadeed walow la aaminsan yahay xilliga siyaasaddu kacsan tahay weerarada ka dhaca magaalada Muqdisho inay yihiin intooda badan kuwa siyaasadaysan Cali Yare oo madaxa amniga gobolka Banaadir in la weeraro iyadoo xaaladdan jirto dadka qaar waxay ku macneeyeen mid siyaasad salka ku haysa warbaahinta iyo baraha bulshada ayaa si weyn arrintaasi u hadal haya manaacada halka loo waday iyo sidoo kale qofka uu ahaa in la qaarajiyo ay doonayeen xubnaha weerarka soo maleegay al-shabaab wali ma sheegan waana sababta shakiga abuuraysa waxaana la aaminsan yahay inuu ku soo aaday xil xaaladdu kacsaneed iyadoo maamulka gobolka iyo xubnaha mucaaradka ay si weyn isku dhaafsanayeen aragti ku aadan dhanka banaanbaxyada ka dhacaya magaalada caasimadda Muqdisho taa oo maamulka gobolka Banaadir saacad u diiday haddii ay sii socdaan isla qorshayaashaas waxay abuuri kartaa caqabad kale oo dalkii dawladnimadaba salka u dhigta inay meel xun gaarto waxa sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laamaha amaankii maamulka gobolka Banaadir ka dalbaday isku xirnaan buuxda inay awoodda isku geeyaan amaanka caasimadda ilaalinta dadka shacabka iyo sidoo kale inay ka fakaraan qodobada horumarka ula dalkan ayna iska ilaaliyaan in dan gaar ay ka eegtaan danaha dalkan iyo horumarkiisa gudan daawadayaal intaas waxa nooga warka dhaanka wararka tan inta markale kulmayna waxa ka tagaynaa sida ay nabad galiyo